ertan marka dhex joogto waxa ku galaysaa rajo ah Soomaaliland in hadii shacabka iyo dawladdu ay iskaashadaan laga maarmi karo cuntooyinka dalka dibadiisa uga yimaada qaybtani waa beerti jaaba ah oo lagu beeray in ka badan 200 oo siir ah oo kala duwan kuwaasi oo qaar kood laga keenay dalka dibadiisa waxana iska kaashaday Mawlid Bulaale mulkiilaha beertani iyo sidoo kale hay'adda cilmi baarista dawladda Soomaaliland waxaanu mashruucani u eegay mid guuleystay imika waxa garabkayga jooga Mawlid Nuur Bulaale oo ah mulkiilaha wax soo saarka ugu weyn ee wax soo saarka beerta ugu weyn ee gobolka Gabeelan imika halkan aan dhex joogno kale waxa ku beeran haruur kala duwan oo qarkood ay dalkeena ku cusub yihiin aan siirarka ku cusub dalkeena bal sidee bay uga bixi karaan si beeraleydeenu ay u bartaan wax bal arinta faafay noqon siirarku waxay ku jiraan tijaabo ay ku jiraan oo sanadkan iyo sanadkii hore labada jeer baa la tijaabiyay mar wax lagu tijaabinayaa iyadoo biyo badan la siinayo mar wax lagu tijaabinayaa iyadoo biyo laga yareynayo waxa lagu tijaabinayaa ciidaha kala duwan ee dalkeena iyo siday uga baxayaan marka insha Allah marka ay soo dhamaato tijaabadu ayaa wax loo qaybin doonaa beerileyda haduu Ilaahay ka dhigo fidintoodii baa la gali doonaa insha Allah taala marka beerileydi ayaynu u qaybin doonaa haduu Ilaahay ka dhigo muhiimadii teleeg bay dadka u leedahay inay cunaan cuntada wadan iyo dalkeena walaa aad iyo aad bay muhiim u tahay oo horta dhibaatada jirta dadkeenu maba kala yaqaanaan ba qofka ugu ganacsi badan ee ugu lacag badan iyo qofka ugu fiqeersan midna ma kala yaqaanaan ma kala doortaan ba cuntada ma doortaan waxa dhacday 2017kii waxaan beeray saliidan sunflowerkan beeray dibadeedna waan tuujiyay saliidda markaan suuqyada geeyay waxa la igu dhahdaa tiika iminaysay dibadda ee dib loo soo isticmaalay ayaa la igu sixir goynayay moogta marka dadkeenu ma galeeso waxana waa wax imika soo go'ay oo fresha oo dalkaagii ka baxay oo ka caafimaad iyo faa'iido badan ma dareemayaan marka inaynu dadkeena lafteeda barno inay dalaga dalkooga cunaan iyo aad iyo aad u muhiima waxana la yiraahdaa dhaqaatiirtu waxay yiraahdaan dal walba qofka caafimaadka jirkiisa waxa ugu wanaagsan waxa dalkiisa ka soo baxa inuu cuno waa tusaale wanaagsan weeyaan Mawlid waxaan leeyahay hal uqdaydo wax lagu farxay ayaa meesha ku yaalla oo aad iyo aad u qiimo leh oo baahida lagaga baxayo ha lagu daydan leh Mawlid bilaadmi kale iyo dal shisheeye wax laga sugo wax bad ka soo dhoofaya maaha dadnimo waxaad gacantaada ku beertaa lagu baahi bixi karaa waxa weeyaan ha lagu daydan leh tusaalahan wanaagsan ee meesha ka muuqda ayaan ku dhiiragelinayaa dadweynaha Soomaaliland oo 95% cuntooyinka uga yimaadaan dalka dibadiisa ayaa Mawlid Nuur Bulaale waxa uu dalka ka hirgeliyay mashruuca wax soo saarka ugu weyn dalka kaasi oo noqonaya rajo ah Soomaaliland inay ku dhiirato in dalkooga ay wax kala soo bixi karaan waxana ay mulkiilaha beerahani Bulaale ay dawladdu ku abaal marisay shahaado sharaf waa sikriye Nuux Ibrahim iyo Ayaanle CBA TV gobolka Gabeelan.